kan oo ah hoteelka Hayaad ee magaalada Hargeysa waxaa lagu soo afjaray arintii xildhibaan Barkhad Jaamac Batoon iyo Mushtaq Cabdi Naano oo muddooyinkii ugu dambeeyay arintoodu si weyn Soomaaliland loogu hadalhayay. Culimo, Salaadiin, madax dhaqameed iyo odayaasha labada dhinac ayaa halkan ku soo afjaray arinta. Sida meel ku dhacay ee halkan ka sheegaya. Anuu aakhiradayda u turanaya, qabrigayga u turanaya, adduunye iyo magac midna aan cidna kaga doonayn. Meelkaas wuxuu ka dhacay magaalada Buurame. Meelkaasi wuxuu ka dhacay magaalada Buurame. 2022 bishii 12-aad halkan laga kaxay. Iyagu way ugu horreeyeen. Buurame tagay. Markaan Buurame tagay, labadii qof ee iskii meheriyay ugu horreeyay may ahayn. Dabeetay gabadha magaceedii baan qoray. Markaan ninkii isagii saddexdii maqaad Barkhad Jaamac Xirsi Batoon magacii hooyadii magacii dadiisa intaa markaan ku qoran gabadha magaceedii qoray. Magacii hooyadeedna waan qoray. Magaca hooyadeedna waan qoray. Hooyadu waxay leedahay Khadir Cabdi. Waxay sheegtay 72 jir ayay ii sheegatay. Intaa markay ii sheegatay ayaa waxaan ku yidhi macarmal baa tahay mise inan baa tahay. Shuruudo waxaa jira uu ku ansaxo nikaaxu haddii uu qodob ka maqnaadana wuuna ansaxin. Ma carmal baan ahay. Warqaddii furuunka ma wadataa. Shahaadatul talaaq ma wadataa. Maya ma wadato. wax shuhuud oo halkan ku joogo ku cadeynaya ma jiraan maya ma jiro. Waxaan kugu meherin karaa kitaabka Ilaahay ood ku dhaarato inaan carmal ahay, la ifuray, cadad baxay oo aad ku dhaarato ayaan kugu meherin karaa. Si kale kuguma meherin karo. Haddaad doontaan imikaanu gabadha lambarkeeda ma hayo, waad weydiin kartaan. Magacayga waad weydiin kartaan. Waayahay. Dabeeto markii ay dhaaratay, ayaan waxaan ku yidhi ninkan aan lahaado Barkhad Jaamac Xirsi inaan kuu meheriyay raalli maad ka tahay. Haa. Meherkaaga maxaan ka dhigaa? Adigu kugu xidhan tahay. Ikhtiyaarka adigaa leh. Yaa. Waxay tiri taqam dahab ah ayaad igu meheraysaa. Taqam dahab ah. Dabeeto markii taqamkii dahabka iyo wixii aan u qoray ee aan dhaariyay waa 2022 bishii 12-aad ee aan dhaariyay waxaan ku meheriyay sunnihii rasuulka sallallahu calayhi wasallam. وما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. نبي محمد صلى الله عليه وسلم عليه وحليه قف دين تيسي أخلاق ديسو أد وقعتان إنو ونكسي هادو دي مادو أمهرية فزوجوه أمهرية هداد أمهرية ويدان وحا كتب بيسا فتنة كتب بيسا يفساد يا كتب بيسا sifihii sharciga ilaahay rasuulkiisu ma ay ogolaayeen anuun qodobna ka tegin ayaan gabadha ku meheriyey 2022 bishii 12-aad halkanaa laga kaxeeyey Buurame la geeyey sidaa inay tahay kitaab quraana ayaan ku marayaa idinku intiinaas markhaatiga ah sheekh axmed oo sidaa aad sheegtay inay tahay meherkaas xilliga uu dhacay Buurame uu ka dhacay adu kii meheriyaa tahay ma wallaahi ba inaan gabadha meheriyey oo sidaan ku sheegay aan ku meheriyey ayaa igu wallaahi oo igu billaahi ah nin ilaahay yaqaano aakhiriya qabrigiisa turnay arag sheekhu inantaa uu meheriyey Mushtaq Cabdi iyo Barkhad Batoon shuhuudi labadii shuhuudi inaad ka mid tahay ma wallaahi ba wallaahi ba billaahi ba wallaahi ba tallaahi ba tallaahi wasafa khasaarow inta shuhuudka hore la weydiin baa lagu weydiinayaa inay goobta aad joogtay sida sheekhu uu ku dhaartay sheekhii meheriye uu yahay adiguna labadii markhaati mid ka mid aad tahay ma wallaahi ba wallaahi ma billaahi ba wallaahi ma tallaahi ba tallaahi wixii xumaa ee xaaraanta aha ee beenta aha in waxba ka jirin ee hore miidiyaha u galay ee cid anigu aanan garan u jeeda ay ka leeday ay hore afkeeda uga tiri
waxay u kalifay inaan ka hadlo maanta inay arrintan noqoto arrintii taa kulli digahayd oo ah xaqiiqadii iyo waaqica jira iyo arrinta runteedii xaqiiqadii soo ahayd maadaama aynu nahay dad islaama boqolkii boqola yacni dhaarta iyo caddaynta boqolkiiba boqol baanu kalsoonay aniga oo ah farxaan cismaan oo cali ahna farxaan fowd cadde islamarkaana ah mushtaaq cabdi cismaan adeerkeed bismi illahi raxmaan raxiim anigoo magacaygu yahay maxamed cabdi cismaan ahna mushtaaq walaalkeed mushtaaq cabdi cismaan walaalkeed baanay annagu waxaan martaa dhaartaa lagu soo gooyey ahna wixii aan ku qancaynay barbagaandadii miidiyaha ku jirtay waxaan ku rumaysanay annagu annagoo isku dhan dhaartaa ay soo jeediyeen qoladaas bilaahi tawfiiq anigoo sii taakiidinaya oo sii weynaynaya suldaankoodiina ah waanu la qaadanay haddaanu nahay qabiilo iyo qurba sida kale haddaan sii yar macaaneeyo waxay la tahay wixii galay dhikilahan ama barahan bulshaha balaadan la yidhaah in badan waa dhegaysanaynay in badan waa dhegaysanaynay maaro waxaanu u lahayn ama xal waxaanu u lahayn wixii aanu kaga jawaabi lahayn laakiin maanta waxaanu haynaa wixii aanu kaga jawaabaynay waxaanu leenahay kii wax xun ka wadayow walaal intaad noo jirto ku ogaanay intaad noo jirto ku ogaanay intaad naga naxaysana ku ogaanay intaad ceebtayada jeceshnayna ku ogaanay kii naga naxayowna ku ogaanay kii ceebtayada ka dhiidhiyayowna walaalayaal ogaanay kala baranay dadkii kala baranay dadka wax weyn bay mushtaaq arrinkeedaasi noo biniixiyey ama noo caddeeyey waxaan kaga kolley leeyahay walaalayaal intiina halkan joogta iyo intay dhegaysanaysaba waxaan u sheegayaa aad iyo aad baa u mahadsantihin idinku intay dhegaysanaysana waxaan leeyahay nin baa laga hayay nin u dhaaran iyo ilmaadariyiin ay kursi isku hayeen suma wallaahi suma wallaahi waxaan leeyahay maanta oo taariikhdu tahay warma soddon baa koob iyo soddon bishii saddexaad labadii kun iyo labiyo labaatankii ay tahay fadhinahu dheerkan xayaad annagoo isu dhan suma wallaahi waan ku celinayaa ninkan mushtaaq cabdi cismaan ceebay leeday iyo xumaanay leeday aan ka maqlo iyo arrinay leeday inaanaan kala gacan laanin inaanaan kala gacan laanin sharcigaanu la tiigsanaynaa sharcigaanu la tiigsanaynaa awooddeedaanu isticmaalaynaa kala garanay cadowgii iyo nasteexii mushtaaq waxay noo biniqisay inaanu kala baranno cidda noo wanaaga iyo cidda noo cadowga waxaan walaalayaal dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad dadkana waxaan u sheegayaa soomaaliyeed war ninkii been wadayow beentu ha kaa xidhanto war ninkii shaqo ka dhiganayow shaqadii ha iska soo xidh war ninkii darajo ku daydayayow darajadii iska soo xidh waxaan leeyahay walaalayaal barkhad iyo ciddiisa iyo mushtaaq iyo annaguba raalli baanu saa ku kolanahay halkan waxaan ku soo caddaynaynaa ku soo bandhigaynaa inay gabadha iyo inankaasu meher xalaala isku guursadeen ilaah beri yeelay xildhibaan barkhad jaamac batuun iyo mushtaaq cabdi ee ka beri yeelay wixii baraha bulshada loo geliyey adduunkao dhanna ay daawanayeen wixii u geliyeyna ilaahay uu kula xisaabtami doono ciddii gelisay annaka suldaanku aad baa lagu soo dhaweynayaa hadduu suma wallaahi yari qofkii mushtaaq dambe soo hadal qaada anna waxaan leeyay suma wallaahi ninkii xildhibaan barkhad batuun soo hadal qaada waa xildhibaan reerkayaga maa waa xildhibaan qaran waa xildhibaan somalilan oo dhan ay kursiga fadhiisiisteen
waxa liban codkii ugu badnaa ay siiyeen waxa liban annagu aan ku bogsanay Soomaaliland walaalahayo markii codka inta la xiyeen anigaa kaga sharaxnaa ee 3000 iyo wuxoogaa ayuu keenayo waxa la yiri waa lagaga shubtayo laakiin waxa la lagaga shubtay iska daayo haduu barxad la siiyo dhowr 20,000 dadkiina siinta hormeenina kaga laga shubtay waxaan daba leeyahay anagu qoreymaha sanagu fulaanaan u haysanaa suma wallahi fulaanaan u haysanaa miridkiina waanu sameeynaa ninka dambeynu ka maqalno wax ku saabsan arintaas maanta la soo gooyay isagoo gurigiisa jooga fulaan ku dhufanayna halkan waxa inoo fadhiya labadii qoys ay ka soo kala jeedeen Mushtaq Cabdi Cismaan iyo Barkhad Jaamac Batuun inta dhexe odayaashu waxay dadaal iyo waayeelnimo isku xil qaameen in halkan la soo gaadho wa ilaahay mahdi idina cadaynti iyo bayanadii bay soo dhigtay kuwii kalena way ku qanceen halkaa waxaa ka soo baxday waxa la wixii laga sheekeynayay hore ee inuu ahaa warkii beenta maantana xaqiiqadii dhab tahay goobtan lagu gaaray markay sidaa tahay ilmaada real intana dhageysanays waxa ku kalifay inay labada dhinac dhaartaan wax badan oo dadka islaamka ka reeban marka la farageliyo ilmahaagii sidii la doono lagu la kaco dadku waxay ku qasbanaanayaan inay dhaartaan waxaan ku waafaqsanahay ciddan boo arinta ay labada reer ka gaareen fool xumo kaga hadasha inaanu dhaartaa boqolkiiba boqol ku gabrab taagana intayada dhexe odayaashee kale cidda dambe la timaadee laga maqlo guda iyo dabad meeshu doonaha ka hadle in lala tiigsan doono hadday sharciga dhaqanka ee islaamkaba tahay iyo hadday ka dawligaa tahayba waa inoo go-aan wixii laga sheekeeyey been bay ahaayeen xaqiiqadii runtii waa tan ha lagu nabadgeliyo dadka ahla nabadgeliyo faraha lagala baxa baan u leenahay guda iyo dabad waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aynu halkaa ku bogsanay oo xogta imika la isdhaafsaday ay halkaa inoogu caddaatay waxaan u kacay masale yaroo sharci ah oo ah meherka iyo akhlaaqiyaadka islaamiga ah iyo habka loo qoysoobo waxa sharciyada islaamku ka qabto sidaa sheekhii inanta meheriyey uu inoo sheegay sharciyada islaamku madaahib bay leedahay ugu caansan yihiin afar madhabood madhab shanaadna soo raaco oo daawud daahir la yidhaahdo afartaa madhabood oo shaafici iyo maaliki iyo xanaabila iyo xambali mahadabka dalkeena aynu ku haysanay inagu ee dadku inagu aydsanahay waa mahadabka shaafici waa shaaficina waa nin masaari ah mahadabka shaafici baynu inagu haysanaa madaahib kale imika dalka aada u soo gashay oo ah axmed bin xambal oo isaga aada looga haysta sacuudiga iyo yeman iyo carabta dhinaca dabeedna culimmada xagga wax ku soo barataa inta badan waxay xoogga saaraan mahadabka axmed bin xambal laakiin culimmadeennii hore u badnaan jirtay oo masar inaga iman jirtay oo jaamacatul asar inaga iman jirtay in aynu mahadabka muxuu ahaa shaafici inagu aynu gacanta aynu xoogga ku qabanno oo aynu raacno oo uu inoogu macalin yahay kitaabkan la yidhaaha minhaajka kitaabka minhaajku wuxuu qabaa siday shareecadu ogtay ama dhammaan culimmadeennu ay ka dharagsan yihiin caamadeennuna ay taqaano qoysaskeenii horena macruuf ku ahaa masaafada waxa la yidhaahdaa markaad shaafici joogto waa ansax waa qoysnimo masaafada waxbaa lagu meheriyaa siiba markay inantu tahay carmal ma markaan shaafici joogo sheekha wax ka bedelaya madaahibta kale uu sheegayaa iyagu raayiga kale ku tegay saa darteed waxaanu xaqiiqsannahay in meherkaasi si sharci ah oo shareecada islaamka waafaqsan oo mabaadiida guud ee islaamiga ah waafaqsan oo sunna alxayaa waafaqsan oo xaqiiqa ah inuu u dhacay annaguna ku bogaadinayno qoyskaasina qoys xalaala ku yahay ciddii wax kala sheegaysay ay been noqotay arrintaasaanu bogaadinayna waana mahadsantiin.